raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawad yar ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee muqalbaahyaha qaranka oo toddobaad walba hadaan oo kale ka daawataan muqalbaahyaasha qaranka daawadayaasha aan jecelnahayo toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka hidaha waxaan ku soo qaadan doonaa taariikh yar oo kooban iyo weliba aasaaska xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista uu jaamac cumar ciise waxaana martay barnaamijka iigu ah agaasimaha hay-adda dhaqanka iyo cilmi baarista uu jaamac cumar ciise maama firdowsa jaamac yuusuf oo iyadu agaasima xaruntaas ka aasaastay marka barnaamijkeena dhaqanka ayaan toddobaadkan ku marti qaadnay waxaa soddonkii bishii aynu kasoo gudubnay iyo 2023 ayaa hay-addan dhaqanka iyo cilmi baarista uu jaamac cumar ciise oo ay la socoto akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta soomaaliyeed waxay golaha murtida iyo madadaalada kusoo bandhigeen barnaamijkii loogu magacdaray bandhigga dhaqanka ee magaalada muqdisho ee sanadka 2022 barnaamijkaasoo runtii soo jiidasho fiican laha lagu soo bandhigay agabkii dhaqanka ee kala duwan soomaalida aqal soomaaligii agabkii wax lagu karsanayay kuwii wax lagu cunayay cunta soomaaligii waxaa lagu soo bandhigay doodo ku saabsan dhaqan guurka ku dhacaya sidee ilmaha loo maalgeliya ama tarbiyeynta ilmaha sidoo kale barnaamijyadaasi ayaa doodo kala duwan lagu qabtay waxa halkaas lagu soo bandhigay barnaamij yar oo hay-adda ugu magacdartay sheeko ay ugu magacdarto caruurta loogu talagalay sidoo kale waxay ku marti qaaday aqoonyahano kala duwan waxaa kaloo lagu marti qaaday xarunta barbaarinta ilmaha derbi jiifka ah ee maamo ugaaso oo caruurtii ay kasoo gurbisay maamo ugaaso derbiyada magaalada muqdisho oo ay u sameysay dhaqan celin oo koolladii ay cabi jireen laga saaray waxbarasho lageeyey haddii ahaan leed midii qur-aanka kariimka waxbarashadii iskuulka dhaqankii suubanaa lagu soo celiyey ilmahaasoo halkaas gabayo kala duwan iyo sheekooyin kusoo bandhigay runtii waa uga mahadcelinayaa waqtiga inoo soo hurtay maamo firdowsa maamo firdowsa kusoo dhawow xarunta telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijka dhaqanka bal ugu horeen oo jaamac cumar ciise bal wax yar nooga taataabo taariikhdiisii bismillahi raxmaan raxiim aada iyo aada ayaa aad u mahadsantiin telefishinka qaranka waxaana aada ugu sii mahadsantiin inaad barnaamij siiseen dhaqanka haddaan kasoo ka hadlo xarunta dhaqanka cilmi baarista iyo akhriska ee jaamac cumar ciise waxaanu aasaasanay 2013 waxaa wada maaragtay aasaasay aniga iyo wiil cabdicelin layirahd cabdirasaaq xaashi ciro waxaa kaloo nala sii aasaasay maxamed xasan ciro waxay ahayd barnaamij aan ugu talagalay intaanu fariisanay waxaan nidhi sidee dhaqankeennii iyo agab dhaqameedkeennii aynu u badbaadin karaa oo aanu muhiimad u saari karaa runtii markii aan aasaasaynay waxaanu lahayn meel wax lagu akhrista keliya ka dhiga laakiin markii ay meesha wax lagu akhrista dadka yimaadeen ayayba waxay noqotayba meel dadkii oo dhan ay fikrado badan keenaan ay iyagiina dhahaan waxaa noogu soo dara markaasi waxay u noqotayba bulshadii markaas ku noolayd isli oo soomaalida aada ugu badan tahay nairobi meel ay kusoo hirtaan oo yimaadaan oo wax ku akhriyaan oo gabayo dhallinyaro ku diyaariso oo waxyaalo badan oo maaragtay runtii communityga ee la dhihi karo bulshada isdhexgalkeeda ayaa meesha ka bilowday markii saas aan maaragtay aragnay ayaan haddana waxaanu nidhi alleele barnaamijka af soomaaliga qoridiisa ha lagu daro barnaamijka maaragtay ii sheeg aw jaamac forum waxaan u bixinay oo cilmi iswaydaarsi marba adoo kaleba imaanayo qof wax ku takhasusay oo ka hadlaya meesha waxaan ku daray inaan maaragtay dhallinyaradii ay iyaga laftigoodu ay hal abuur sameeyaan waxaan kaloo kusii daray oo aada iyo aada iyadana maaragtay aan ugaga helay sida ay wax u tadhay inaanu qaban waxa la yidhaha toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga kaasoo waxay noqotay inaanu dhahno ma rabno annaga keliya inay noqoto in inta la isu yimaado garbasaari dhar lasoo qaato la kala tago laakiin waxaan nidhi waa inaan dadka 6 bilood wax baraa waxaas aan baraynana aysan ahaan wax maalin inta la barto la kala cararo laakiin wax 6 bilood soconaya oo qofkii xirfadaas uu si fiican intuu u barto uu ku shaqaysan karo marka waxaanan xoog aada u saaraynay inaan soo celino falkintii gabdhuhu inay dirmihii falkiyaan iyo maaragtay ii sheegeen dembiishii iyo alaabadii salligii iyo inay falkiyeen falkinta waxaa la dhaho dhan inaan maaragtay baro dadka sidii kuulaha loo maaragtay iyagana loo isugu xirxiri lahaa inaan baro dhiiraha sidii loo toli lahaa
waxa la yiraahdo carpet waving oo carpetkiyo maaragtay la qurxinayo gacanta laakiin sida maaragtay afghanistan ku sameeyaan oo kale carpetkii baan baray waxaan kaloo baray maaragtay sida xinaha loo saaro tinta sida loo dabo maaragtay waxyaalahaas oo dhan runtii waxay keeneen in dadkaasi ku shaqaystaan annagana xarunta oo jaamacadaana runtii xoogga ma saaro dadka caadiga ah waxaan aad iyo aad xoog u saaraa dadka dhagahala ilaahayna waxaan ka baryanaa marana inaan u helo dad xirfadle oo dadka indhahala xataa noola shaqeeya dadka dhagahala waxay noqotay inay aad iyo aada ugu farxeen inay wixii barteen in qaarkood hadda ay leeyihiin saaluun iyagu leeyihiin qaarkood harqaan iyagu leeyihiin ay intay dharkii tulidoodii barteen oo haddana meeshii aan geynay meeshan ugama tagnay waxaan sii geynaa saaluunkan ku xiraa dadkan baraa because dadkan walaale waxay u baahan yihiin dad aan u ah advocate nacam waa u meeshii albaabka u fura marka aad baan wallaahi ugu faraxnay sida aan markaa albaabka ugu furay iyaga usii furteen waxaa la dhahaa macalinku dariiqu ku tusaya ilaka qofka loo baahanya inuu sii weynaysto waa ardayga marka annaga waxaanu aad iyo aada xoog u saaray in ay waxii aan laga dhigin waxa oo maaragtay maalin baan waxaas bartay laakiin waxa lagu shaqaysto gabdhaha hadda kuusha dibadaha u dirsada oo lacag fiican ka sameeya boorsooyin ka sameeya kuula caadi ka sameeya gabdhaha daabici aan baray guryaha ku quruxsada daabici wada oo lacag ka sameeya marka annaga waxaan xooga saaray in aanu soo celino agabdhaqameedkii soomaaliyeed waxaan aragnay cabdulaahi dadka hadda waxaas yaqaana waa 800-900 dad jira dhallinyarada cusub oo dhan ma taqaano sida gacanta wax looga sameeyo gabdhiiyo wiilalba marka waxaan nihi waa inaan ma aragtay gacantii aanu wax ka sameynaa waa inaan baraa dadka inay waxooda iyagu sa samaysan karaan waana in aanu dhiirigelinaa inay meel dhaqankoodii u arkaan oo lix jeclo ka gasho meel ay lacag ka arkaan because haddaadan ayan lacag ka arkin oo intay dhiishii sameeyaan cidina ka gadan ama intay dambiishii sameeyaan waxay noqonaysaa wixii qofkii inuu xirfaddii iska tuuro marka waxaan xoogga saaraa inaanu u gadno oo aanu maaragtay aanu business ahaan u tusno marka aad iyo aad ayaan runtii waxaa ugu guuleysanay inaan lixdaa bilood marka aan soo samayno aanu markaas aanu toddobaadka dhaqanka samayno sababta ay tahay waxay noo tahay toddobaadku dhaqanku lixdaa bilood wixii aan kusoo daalay oo agab dhaqameedka ahaa oo isdhexgalka ahaa oo xirfadaha kala nooc ahaa dadki inay ku farxaan oo soo bandhigaan oo xataa dadkii dhigahala soo bandhigaan oo ay ku farxaan inay dadkooda dhexgaleen inay dadkii ka mid yihiin inay iyaga laftigooda xataa rawaayad soo jeediyaan maalinka oo dhaqanka oo iyaga laftigoodii hadlaan oo aanu siino voice in iyagii loo turjumo yimaadaan dadkii marka runtii waxay naga tahay isdhexgal iyo wax wada barasho okay waa gartay markaa markii aad aasaasaysiin xaruntan dhaqanka iyo cilmi baarista iyo akhriska ee awjaama cumar ciise magaca aad u bixiseen waa shaqsi ku weyn bulshada soomaaliyeed oo runtii magac weyn ku leh marka waa maxay maxaa ka mida waxyaabaha awjaama aad ugu doorateen inaad meesha ugu magac dartaan walaalow sababta waxay ahayd horta markii u horreysay annaga waxaan u bixinay xarunta dhaqanka ee islii islii baana ku aalay waxaan nihi bal isliida laftigeeda magaceeda qaata ilaahay naxariistay odagii markuu dhintay 2014 ayaanu waxaan u samaynay baroordiiq odayaal marka annaga naga mida oo idaajaa ka mid yahay oday kale oo soomaaliya madxafkeeda haysa jiro daahir cali cumar deer la oran jiray iyo odayaal kale oo wiil cabdisa baa waxayna dhaheen walaalayaalow maadaama odayaashii wax soomaaliya wax badan qabanayay aan cidina sheegsheegin waa inaan xarunta maanta laga bilaabo aynu awjaamac cumar ciise magaciisa siinaa waxaanna ku qaadanaynaa bay dhaheen anagu qabiil kuba qaadanayno inuu ahaa qof taariikhdii soomaaliya diiwaanka taariikhda qoray 40 sano daraawishta daba socday isku dayay wax walba oo u qaraba inuu magaca soomaaliyeed kor u dhigo marka magaca saas ugu bixiya sidaa ayaa magaca ku qaadanay waxaa marka haddii aan taariikhda awjaamac cumar ciise aan in yar ka hadlo waxaweye awjaamac cumar ciise wuxuu ahaa qof aad iyo aad uga yaabay sida annaga aynaan taariikhdeena u qorin wuxuu yidhi hadda ka hor markii aan aniga oo yidhi geer iska raaca ayaa wuxuu yidhi nin soomaaliya wax ka qayb oran jiray waad maqashay Ian Lewis la oran jiray ayaa wuxuu yidhi waxaraha heesta loo qaado marka waxaraha iyo laysku sii daynaayo riyaha baa hees howleedkii buu yidhi ii qor ii macnee wuxuu yidhi marka anigii lahaa ii ma qoray
nin kale oo ajnabiyana wuu qoranayaa. markaasna waxaan go'aan ku gaaray inaan qoraal noqdo iyo geel yar iyo wax yar oo iska gaday inaan juhdi geliyo inaan wax qoro oo carabi ku qoro oo maaragtay bahalkii. waxaan kaloo yiri aad iyo aad igaga naxisay buu yiri odayaasheennii hore ee dalkan hadda quruxda badan ee aan isku dagaalayno annaga aan baabi'inayno u soo halgamay 150 bay gaari jireen, aad bayna waddanka u ilaalin jireen. marka wuxuu yihi odayaashaas markay dhintaan ingiriisku wuxuu odhan jiray library baa gubtay because odayaashu taariikh kama tegi jirin sidee wixii ugu jiraan oo maantay tadhan ay maaragtay ugu jiraan arrinta oo ay maaragtay u dagaalamayaan oo dalka u difaacayaan ayay dhiman jireen. marka wuxuu yihi waxaan ka naxay buri library baa gubtayda laleeyahay. waxaa iribi marka library gubtay ha noqone wax ka qor oo taariikhdii raadi oo qor oo juhdi geli sidii uu marka juhdi ku geliyey maaragtay diiwaanka taariikhda oo uu 4 sano ku dambe socday daraawishtii iyo dadkii soomaali u soo halgama oo dhan. marka waxa waaye waxyaalo badan oo maaragtay wuxuu ahaa taariikhda soomaalida caanku ah iyo af soomaaliga wa hagaag allahu naxariisto oo jaamac cumar ciise. marka aan usoo laabano, marka maalintii aad aasaasiseen xaruntaani maxaa idin muuqday, maxaad arkayseen, maxay ahayd sababta idinku xambaartay bal waxaan inaad aasaasteen xaruntan dhaqanka iyo cilmi baarista iyo akhriska, bal inaad samaysaan dad dibadda ku noolaad aheedeen, shaqooyin baad haysateen, bal maxaa markaa idin muuqday? walaalo qof walba horta hore hadda cabdirasaqar oo kale ilma joogo isaguna meeshiisu ka hadli karaa, laakiin aniga markaan waxaa itaabtay aan kuu sheego cabdullaahiyow, maalin baan waxaan axada baan waxaan usoo baxay islii, markaasaan waxaan arkay ilmo markii baabuurku tagana way ciyaareen, hadda xamar xataa waa ku arkay, waa beri waa naxishalayto, markii baabuurku tagana way ciyaarayaan oo kubaday ku ciyaarayaan meel laami ah, markii gaarigu uu maaragtay kusoo dhawaadan way kala cararayaan. marka anigu gaariga ka istaagan ka mid ahaa, marka si in xoogaa baan u daayay inay ciyaaraan, nacam waan ka nahay, nacam ilmahaasi siday u la'yihiin meel ay ku ciyaaraan. waxaa dhacday cabdullaahi soomaali haddaan nahay ummadda soomaaliyeed wax aad iyo aad naxdin u ah oo aad iyo aad wax looga naxaa ilmaha looma sameeyo meelo ay ku ciyaaraan. nacam adduunka oo dhan markii guryo la dhisayo guri walba iyo meel walba waxaa la dhahay aawa meeshii bulshadu, aawa meeshii bulshadu, intaanu caruur meesha haddii guur dhalan doonto kuwa aan dhalan baa laga siifi karaa inay dhalan doonaan, waa in loo sii sameeyaa baa la dhahaa. soomaali meeshii degtaba hadday noqoto bannaanka meel walba guriya ka dhistaa taagtaagan, laakiin dad ma dhisto. marka waxaan ka nahay, marka waxaan iri firdows adi wax kalama samayn karin personal, adi sbace sameeh, nac meel ilmahaasi ay wax kale haddaada kari karin, dhul weyn uma haysid oy ku ciyaaraan oo kubad, laakiin meel wax ku akhristaa oo ay yimaadaan. nacam aad bay iga naxaysay sida ilmuhu ula'yihiin meel ay maaragtwaqti ku qaataan. marka taa markay ahayd ayaan isu nimid aniga cabdisaaq ciro, markaas waxaan nihi maxaan ka bilaabi karaa saani, waxaan ka bilaabi karaa buugta gurigeena taala inaan ta keenno inaynu meel akhriska aanu ka bilowno. sidaasaan horta runtii maaragtay aan akhriska ku bilownay. meeshi markaa akhriska keenno bay waxay noqotayba dadku kusmaba haystaanba meel oo inta la yimaado iyadoo lacag la'aana layska fariisanayo wax lagu akhrinayo, meesha waxayba noqotayba waxaa la yidhaahdo community hub, nacam meel bulshada ay u ah isku imaatika bulshada ah oo club camal oo dadka isugu imaan oo wax akhrinayaan. oo haddana maxaan kaloo samaynay, waxaan samaynay waxa la yidhaahdo captive audience oo ah dhallinyaro diyaara oo inta wax akhrisatay markii qof buug gadayo buugti ka gadanaya, awal ma jirin 200 qof oo buug u imaanaysa, markii maaragtay ay akhriskii barteen dhalinyaradii buugta akhrisay taariikhdii bay jeclaadeen. oday ilaahay naxariista naga dhintay Daahir Cali Cumar Diin la oran jiray oo aad iyo aad dadka soomaaliya buugta badan u qoray ah, buugu u qoray buug kale ayuu oolal ahaan uga sheekeyn jiray axad walba. buuggii markaa way ka helaan sudhaa waaye waa buuggaana qaado, marka soomaali intii badan waxma akhriso. nacam buugtii waxaanu ku talagalay oo isku daynay inaan jeclaysiino akhriska, inay wax akhriyaan, inay wax qoraan. marka akhriskii ayaa wuxuu keenay inay dhallinyaradii xataa qaar buug qodhay, qaar buug maaragtay saaxiib la noqotay, dhallinyaradii xataa kuwa naga tegay ay dhahaan ilmaha kale waxaa maria ka imaanay soomaali meelaheed kale war xarunta aw jaamacaad meeshaas waxaad keenaysaa meel wax ku akhriso mana noqonaysid boring, because annaga barnaamijkayaga waxaa waaye mar walba wax cusub baa socda, mar walba waxaa socda xarunta, mar waxaa la baranayaa photography workshop, mar waxaa la baranayaa qof baa imaanaya forum samaynaya, mar chinesea noo imaanaya oo dibadda inta ka yimaada dhahaya 4 week baan wax barayaa dad
معلمين تشاينيز سبع وحين قد اكتام معلمين تبارك لي هذا هو ما عرفتي كمونت أصو شقيه قبل له تشاينيز وحنا بريت شيء بأشياء ديارة السوق عطام بأفر أصبح وحنا برا الماء مركو حواي إن وحين نقطة ميل رنتي إن بعض واحد شعر واحد برشة أورن أي تمادو سكورة يسطو بوقتك وآخر الصو أي هذنا أردت تشام عدوني ماذا واي وحكو آخر ستان أو مركي برنامج عدا كفا إديستان مركي ما عرفتي إن سبنار عدا كفا إديستان مارك لحظة بلو سبنار كأصعدة أو لسود ديارني تدبات كذا كنكرة أي يجي هذنا حرفضه هذي أي ما عرفت برتان أضدك أصول شجع مرك أنا جرون هذان كل شجع عبد الله لعج ما أنه اللي بدن يد لعج نسيه ماله لكن وحن أبو ري مال ضدك أي كدكتين جري أي يقوليهين أو أي دريمان مال أي كنا سنكران وحكو آخره كران وحكو ما عرفت برينت جريس كران هذنا أي يجي أقوى من سويدارس أفسن سنكران مرو البوحن رادينا هذا أيان لو تكشكين محمد داهر يفرح مرو إنه يمدد كوحن رادينا الصومالي ده أو مال وحق القرية إدول مالكس الصومالي أكملتها إن مركزها داهر يفرح وحن يمدد كنا ولاوين يمدد كنا دقن كي أول ولا أي ما عرفت إيش يعني أهرمهم بليز وحوض قبطة ودقن كي أجر بقامات كي ويباب إن مركزت كي ناس ولا على النقطة وحوض قبطة بكس وحوق بدن أباهن تاعي oo u baahan in la soo kiciyo dhaqanka Soomaaliyeed agab dhaqameedka Soomaaliyeed marka runtii dardaaran hadda u dhintay nala tahay mar walba hadda waxaan raadinaa dad ma aragtay in agab dhaqameedka iyo dhaqan ku fiican si aan ku nugeeyo saaxiib u noqono oo aan god qabano wax anaga oo competition ugu jirin sida dadka business-ka aad aragtay oo aad iyo aad ka mashid ma aragtay in okay waa gartay marka aan fiirino Soomaalidi in badan kamid waxay u waayeen dibada qoxootiya la wada noqday dad ayagoo yar lagii dad aan meesha ku dhashay waa ay badiin jiilal badan ah jira inta badan adigu waxba kugu ma seegana oo dhulkaas waad ku nooshahay marka aad fiiriso bal dadkii dibadaha joogay bal sidee bay ilmihii xagga ku dhashay ama ku yar ayagoo lagii bal sidee ba dhaqankii ay ula qabsadeen sidee bay xaalad u la socdaan arso waxa la dadka meel kasto la joogo meel walba xataa wax markaa aan joogno waxa way dadka mar walba waa kala gaar dad ilaahay waa u fududeeyay dhaqankii diintii intaba ilaahay waa u fududeeyay way haystaan een dadna waxa way markii ba dhaqankii way ka tageen afki waa ka tageen een ma aragtay ishig dhibaato waxa jirta ma aragtay een aqabado aad u badan een waxa way marka anaga Soomaali hadaanahay in sida aad ogtahay waxa dad badan waxay xitaa jecel yihiin markay meel tagaanba waxay ku leeyihiin aan ilowna wixii hore ii ma aragtay problemski Soomaali nagu soo dhacay wixii na soo maray aan wadanka cusub la qabsano afkiisa la qabsano aan iska ilowno dad saa inta sameeyay waxa jira hadda shalaaya oo ku tagayna ma ogtahay ilmihiina afki kadib ma aragtay la qabsan waayay dadina waa isdaba qabtaan wadankay keenaan oo in markay lacag helaan tigid binta usoo gooyaan wadanka keenaan dadka baraan oo runtii dhaqankii afki way haystaa marka een waxa anaga aad iyo aad in aan ugu nacam hadaan dibadda dadka joognahay aan ugu wacyi gelinaa dadka inay ilmahooda ay afka baraan ay kula hadlaan ay ma aragtay in waqti geliyaan ay arkaan afkooda inay lacag ka heli doonaan ilmaha aniga hadda waxaan u tusnaa waxaan dhana hadda af Soomaali taqaan lacag aad helaysaa sababtay tahay hadhow af Soomaali ku turjumi doontaa marka waxa way waxaan u tusnaa inay afkoodii way dhaqaale ka heli karaan aniga example xataa waxaan u soo qaataa Cabdulla wiil waxa jiray ayaan ka yimid in wuxuu ka yimid Holland markuu shaqada la soo qaadanayo intuu shaqo ka helo waxaa lagu soo qaatay inuu af Soomaali qoro ku hadlo in ma aragtay bas kadib way soo qaateen xirada bay geeyeen waxay rabeen af Soomaaliga inuu qoro dadka la dadkii xirada waxay dhahay warrinkan wuxuu nagu la hadlayaa ma naqaan ninkaan afka ma yaqaano afkiisa ma fahmayno waxna ma qori karo wiilkii shaqada siibuu ku waayay isagoo dhan oo soo guray reerkiisa soo rartay wax walba marka waxa weeye wuu shalay wuxuu yiri haddaan si fiican waagi hore afkay u baran lahaa oo ma aragtay maanta shaqadeedii ma aanan waayin marka waxa weeye qofka afkiisa markuu yaqaano afafka kalena way u dhib yartaa dadka Soomaalida waxaan fahasiinaa qofku intuu af Soomaali ka yaqaan inuu Ingiriiska ka baran karo hadduu afkiisa in badan ka yaqaan inuu luqada kale badan baran karo marka waxa waaye in dadka Soomaali meel joogaanba xarumo waxay u baahan yihiin aw jaamac oo kale ah
oo dhirigelisa oo ma aragtay in u waxay anigu hadda af Soomaaligaan baraa hadda ma soo taaf macallimadaan ah runtii aad iyo aad baan waxaan u helay hooyooyin badan iyo ma aragtay iyo waarid badan oo igu xiran oo ilmihii xataa ay aan uga sheekeyo oo sheekada sheekada aan u sameeyo markana waxaan rajaynayaa inaan sii weynayo laakiin waxa weeye waa wax hadda bilowdo waxa la rawaa hore inay bilowdaan marka community bulshada markaa tagto in sida ma aragtay in Chinese-ka ama Hindi-da ama markay meel tagaanba isla markaa waxay u sameeyaan meel ay sameeyaan ay isugu yimaadaan ay ku wada hadlaan ilmahooda iskuulka marka kusoo baxa meeshaan ay keenaan meesha markay keenaan ayaa ilmihii maanta wixii lagu soo akhrinayay iyaguna afkooda ku akhriyaan haddana ay homework ka caawiyaan oo ay ma aragtay shaqada gurigii ay iyaga la qoraa ilmihii oo buuxa oo meeshoodii ma aragtay biyo ku soo cabay oo dadkiisa la hadlay oo baahaweenkii guriga la geeya marka waxa waaye runtii waxa loo u baahan tahay Soomaali hadaanahay inaan juhdi badan gelino si inta dambe ay inoogu runtii imma badan baa xabis naga galay ilmo badan baa ma aragtay ii sheegeen dariiq maraayo oo naxaysaa oo waxyaalo naxdina ku arkaysaa daraag galay marka waxaan u baahanahay in aan xoog badan sameyno haddaan nahay bulshada Soomaali meel joognada okay agasme fardowsa marka aad fiiriso gudaha iyo dibaddaba waxba kugu masagana Soomaalida waxaa la tilmaamaa maanta Soomaalidii 30 sano oo dhibkan iyo burburkan lagu jiray laba arrimood oo dhacay arrinta ugu horeysa waxay tahay horta afki uu sii baaba'aya waxa kaloo meesha ka sii baxaya dhaqankii Soomaalidu ay lahayd hadday noqoto qaabkii dhar xirashada hadday noqoto isticmaalkii cunnooyinkii Soomaalida waa laga wada tagay waxa ugu yar aad arkaysaa maanta rebaadiyeheenni caana barkay ka keenayaan baadiyaha waxaa lagu keenaa caag meesha marka hore dhiil laga adeegsan jiray waxaa soo dhan marka haddaa tihiin xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista akhriska oo Jaamac Cumar Ciise waa maxay waxa aad ka qaban kartiin labadaas ciladood ee maanta Soomaali ku soo kordhay hadday noqoto afki iyo hadda Muqdisho timid meelo badana hadda asaaka aan soo wada marnay kulligood waxaa ku wada qoran English ya qorarkood dhan waxaa ku wada qoran English ma ku qorna Soomaali hadda dalkuna waa dal Soomaaliyeed dibadda waad ka timid oo waxba kugu masaagana dad badan oo rag iyo dumar isu jira dhaqanka ka tagay bal idinku xaruun ahaan maxaa qorsho ah idin kugu jira bal arrimahaas inaa wax ka qabataan Cabdullaahi horta midda koowaad hadda u dambeysa soo tiri waxaad aragtay boorar badan oo ingiriis ku qoran yahay taa horta waxa shaqadeeda leh deegaanka city council-ka annaga Soomaali waagi hore xabar aan joogi jiray waxaa la dhihi jiray waxaan af Soomaali ku qornaa caabi ku qornaa waa lagu khasbi jiray dukaanka hadda iimaan dhahdo iimaan af Soomaaliya iyo dukaanka iimaan iyo iimaan carabi ku qoran dhihi jiray ma ku tahay markaas laba luqadood bay haysin jireen haddii marka ay rabaan dadka in la haysiyo luqad kale waxa la rabaa inay mid barka u horeysana Soomaali ku qoraan marka labaadna ay ku khasban luqadda ay rabaan inay ku qoraan taa horta iyaga ayaa ka gaabiyay oo u baahan inay ma aragtay in sameeyaan midda anaga hadda ah xarunta afka waxa waaye ninka la yiraahdo Cabdullaahi horta afka dhaqanka haddii ilaahay waxyaalahan waa wax aad u weyn waa ummad dhan madaxeedii iyo lugaheedii waxaa la rabay dowlad meeshii joogtaba dowladdii inay lacag geliso dowladdii meesha way ka baxday waxaa kale oo hadda jira Soomaalida maanta ah ee hadda socota ee soddonkii sano soo kacday oo laga yaabay markii dagaalku dhacay inay toban jireen ama shan jireen maba yaqaanaan waxa la yiraahdo community wuxuu celi bulshada wuxuu celi haddii xataa lacag heleen haddaa dhahdo war wax dhaqanka war dhaqan uma baahnin maxaa la qaban kara baahin bukule carabi anagunahay diinta barta waa run diinta qofka ha barto anaga kuwa badana ay weyday laakiin annagu wax gaaraan leenahay dhiir gaaraan leenahay dembiilaan leenahay waxaan leenahay ma aragtay dii ilaahay ku dhigay xeerooyinka wax kasta oo dhaqanka oo haddana in xayeysiis loo baahdo ummad abuu waxyeeda dhan ka tagta oo innaga ayaa ka jira cuntadeeda ka tagta dharkeeda ka tagta walaale waa wax maaqa dhiggeena hadda ka hor aan sheeko ku sheegayaaba 1994 marka wiilba Mareykan dhaliyad markii warkaas dadka soo gelisay istaqfur 96 ba ahayd marka dhaliyad markii Soomaaliya lagu soo bedelay ahayd wadanka marka wiilba wuxuu qabay baashi siisi waaweyn iyo faraatiyaal iyo dadka oo markaas afka Ameerikaanka gashan jiray iyo suwal dhacay ba waaga socotay oo dhexda lagu xirtay nin markii booliis ah wiilba iga shakiyay marka uu wiilashaas dhalinyarada kamid ahaa
نين بوليس اه ايه ويميد لان يرادي بركاس يوهيم حاتي دين صمالانا بركاس ويلكي لارك انتو كيابي ابي قول ماتي من مرايكن بركاس يسراش انشانتي بركاس يوهيم ما هرسنا كريه كوكو قادت انا ساقو لبستو نعم نينكي بوليس كهابا غلي يا هرسنا كريه ميكو قادتين بيه إنه قفك سوالك بسكري ديا فراتي وعوان سويسي لقيه بكوتين كوفيات سكلاب وصارتي ما هرسنا كو قادتو إنا ساقو لبستو ويل مركة تاقناها بوحو يري ما هنكي بقى لابتانيك يقدم بيسي بوليس كانك هابا يبدري نعم وحا ويقفكو دادكو وحي تشعلانيان دادك سوماليان إني أغاداني أباهيين قفكو وحو كو تشعلانيا مركة أقاب لاخن كاقا حيسو أدكو فانيسو أدقبتو مركة وحا كلا قادتو قف شرس بكتي وقوم هنا ما كوا هنا يا ما أركتي رشرا مركو حاوي أنا أيانا لجربا إن أنا ما أركتي أن سمينه أفكر إن أفكر سنه وارد إن مي كل هلا وارد أبي هو يبي عيد دالان جودي للجليو الماء أنا جو حاوي مش عن شغنه أبي أبا أنا حساء المول ومير وحضرك ساء حنانا الصومال حنانا ذا إله ذا أنا هدرع الصومال لبرين مركو حاوي جهدي أيها تذكر كم قا ولا الرمة دانشيو ذلك أيها أنا كم قا مدة وحنا هالمرة أبو أهلاقن كا وآدي أب إن عبد الله يتعب نفسه إن وحنا كتوسا يا إن مسوي حنا رأينا كتوسا آد كوي كاري يا بناء وآه إن وانكاس وانكاس وان تركيا أفرت السمكور أيوه بلعب ميشاس أو بلعب أه إن سداس بعادو أه gadaash isada hada aragto kulligood wuxuu ka dhigay geedo waxa weey marka qof kaliye ay weeyaa waa engineer kaas turkiga ciid bay markii hore ay waa aragtaa kadibna waxay noqotay in evergreen waxa weey marka anaga oo jaamac hadaanahay lagama yaabo maanta inaan gaareyno laakiin waxa naga go'an meel buun joogno inaan dheelihi soo celino inaan agab dhaqameed soo celino inaan ma aragtay in dad badan toobaro inaan u dadka dhimanaya oo aniga ayeeyay kamid tahay 95 bay jirtaa abdullahi kabadihi banaanka yaala iyada oo tashay labada meelood ugu fiican oo ka shaqeeyso waa indheeda iyo gacmeed waan yaab u kiyaa uma baahan si markay tolayso in kabada marka dadkaas way socdaan in laga faa'iideysto ay baraan ma aragtay dhalinyarada ma aragtay jiilka cusub dhalinyarada jiilka cusubna aan waxaan rabnaa aan u jaan hadaanahay inaan wacyi gelin badan u sameeyno oo aqbal qamaydka jicilaysiintisa inaan lacag ka tusno ee inaan dawladda kaashano iyo dadka Soomaaliya iyo sida hada media oo kaashanayno marka anaga waa wax anaga go'aan sida ninka 40 sano laga yaa waxa laga yaa inaan kula fariisto Ilaahay ay ino ka daayay Cabdullaahi inaan dhano maalinki aan fadhinay dhiilo laguma shubanaynin caanaha haana laguma keenin ee aqbal uu keenay laakiin hadda after this time iyo olo badan iyo juhdi badan oo aan u gelinay dadkiina inaan wax baro oo gacanta wax ka baro dadkii kalena wax igana u sameeyno baro sida dhiisha loo caaneeyo in la culo oo la deeb la sameeyo iyada laftigeed dadba iyada u baahan in la baro duwiil baan u sameeyay ilaa haddii uu ii duceeyaa mar aan joogay ayaan waxaan sameeyay in aan dhaqameynsi alaabta sharaxa wuxuu u jeceliyaa alaabta meesha aan u sharaxay marka waxaan rabnaa inaan dadka jecelisiino ay lacag ka dhacay arkaan ay sameeyaan laga gato ma aha masuul kaliya laakiin agabka la wahagaag aad iyo aad ayay u mahadsan tahay taasi waxay ahayd agaasimaha xarunta dhaqanka cilmi baarista iyo akhriska ee oo jaamac Cumar Ciise Maama Farduusa jaamac Yuusuf oo marti igu ahayd barnaamijka dhaqanka ee toddobaadka mid ka mid limada intaan ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.